magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhaweeyay howlgallada ballaadhan ee xukuumadda Soomaaliland ku xaqiijinayso ammaanka magaalada laascaanood iyo in dadkan u dhalan Soomaaliland dib loogu celiyo weynaha qaranka reer Soomaaliland. Haweenku ammaan iyo bogaadin soo jeediyeen xukuumadda Soomaaliland uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee TV-ga qaranka oo kusoo duubay. Dawacan waxaad moodaa in reer bulshada aada loo dhex wareegayo uu leeyahay xukuumadda Soomaaliland ayaa ka dambeysa, laakiinse waxaad arkaysaa in sheekada laascaanood la fogaa ay ka hadlayaan dowladda dhegeysta. Ummadda ka timi koonfur ee walaalaheena waxaa laga helay hub qarsoon oo ayna inagu ogeyn oo fara badan hubka faraha badani waa kii lagu leyn jiray hegen ilbahanta mooye wax lagu leeyayna ma jirto haddii la leyn jirayna dee yaynan ka cabanin markii hore waxay leen amniga hala sugo amnigii la sug ummaddiina dhulkeediina la geeyado nabada waxaan leenahay ku nabadgela dhulkiina anaga kaayagaa lea nagu nabadgeliyo iyo wax allaale wixii ka shaqeeyey amniga gobolka Sool Soomaaliland waana soo dhaweynaynaa waana la shaqaynaynaa somaala ha noolaato iyo idinkuba hawshiisay ahayd baad u qabsateen waxaan aan u sheegayaa dadkan soomaaliya ka soo hadlayo soomaaliya iyo soomaaliland waa laba darajaara madaxweynaha yidhaahda lafta garan bay leeyihiin haada lafta garan anaga madaxweynahaygu waa Muuse Biixi Cabdi xukuumaddayadu waa soomaaliland ciidamadeeda waan ogolnahay xukuumaddayada waan ku qanacsannahay waxaanu leenahay hore u socda ha la dhammaystiro inta hadhay dadkaana waxa weeyaan nabadgelyadooda ha la ilaaliyo ha loo rabo gobolladooda sida hadeerba loogu raray wixii hadhayna ha laystaba raaciyo sheegaynaa inay hantidooda rartaan oo ayay soo xaweysan inay nagu soo noqdaan oo ayay soo xaweysan inay nagu soo noqdaan halkani waa laascaanood iyo weynaha oo la socdo ayaan TV-ga qaranka ka hadlaya howlaha ka socda gobolka laascaanood. Dhibaata oo loo geystay guryahoodii baa la geeyey, baabuur baa loo kireeyey, qarashkii baa laga bixiyey, gobolkoodii baa la geeyey. Waana ku mahadsan yihiin dadkii sidaa yeelay. Anagu nimankaa in badan baan rabnay in nalaga saaro. Ilaahay hadduu maanta xaqi tusay oo ilaahay uu naga saaray iyo inagu soo noqon. Waa la kala baxay, waa la kala baxaya. Dowladduna way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Waanu ku taageeraynaa maanta Muuse Biixi, waanu ku taageeraynaa mita aad baanu ku taageeraynaa, waanu ku taageeraynaa. Waayo waxaanu ogaanaynaa waxaana dira, waxaanu diraanu ogaanaynaa, waxaanu diraanu ogaanaynaa ragay ku maqan yahay. Liibaan qaran, warbaahinta qaranka Soomaaliland, laascaanood. Waxaa ka dhacay magaalada laascaanood dareenkaa ka dhacay dowladda iyo dadka degan iyo cid kasta waanu ku raydsanahay annagoo jecel gobollada Soomaaliland oo dhan inay saa noqdaan aragtideeda waxaan u arkaa haaraareeda in laga saaro laascaanood sax baan u arkaa laascaanood waxay noqotay mustiir bay noqotay tufays bay noqotay dhibaatada ummadda inta ku dhimatay lama koobi karo markaa dantaa ku jirta in nin walba gurigiisa si nabadgelya u tago laascaanoodna ay ka fududaato haar aare iyo dadka kale oo soo galay dowladdaaaaoka waxaan uleenahay gobolka Sanaag iyo gobolada kaleba inay yara ku daydaan waana ku taageersanay si fiican waana kusoo dhaweynaynaa u salaadaaabrabo waxaan soo dhaweynayaa arrintan nabadgelyada ee laga wado laascaanood waa arrin nabadgelya arrintaa waan soo dhaweynayaa laakiin dulmiga in layska ilaaliyo oo dadka alaabtooda loo raro waxa weeye arrintaas waa in dulmiga laga ilaaliyaa dadka alaabay leeyihiin mudday deganaayeen dowladda waxaan oran lahaa in time la siiya fiicnaan lahaa alaabtooda ku rartaan yarkadeeda haddiise iyaga laga saaray alaabtooda waana wax diyaa loo ilaaliyaa nabadgelyo si nabadgelyaha ay waxoodii ugana baxaan alaabtoodana loo siiya waxaanu taageersannahay wixii aan Soomaalilan u dhaawan in laga saara hadalka lama abjoogsano wixii aan u dhaawan in laga saara wixii amnigu garayna ee waaba ka siixag jira laascaanood dad badan baa lagu leeyahay dad badan baa lagu leeyahay wax la ayana waa la waayay in badan baa la baadi doonaa wax loo tuumay ee baaritaankii wax la leeyahay roolkaasuu galay dee waxa weeye maradii nabadgelyadu ay gashay taasaanu taageersanahay waanu taageeraynaa dadka laga raray ee aan deegaanka ahayn si ay u helaan dadkaas nabadgelyo fiican oo ay isku socdaan dadka deegaanka ah
aad baan hawsha u taageerinaa gobolada kale waxaan la leenahay laga qaado dadka si fiican hanoo laga qaado dhibaato bay ku hayaan dhulka iyo culays badan.